shafkan soo buuray iyo xabadan shafka soo dhigtay ceeb iyo sumcad darro ayay Soomaaliland ku tahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay nimanka wasiirada ahaa ee garab fadhiyay. Hadduu wasiir maxamed kahay qiimeyn waayo shacabka Soomaaliland ee midnimada Soomaaliland ay walaalaysay, hadduu qiimeyn waayo oo kolbalar SNM la yidhaah 58-kii soo maray ay xalxanteynayso oo shacabkii ka xushoon waayey, waxaa idin uu ka xushoodo wasiirada hareerihiisa fadhiyey ee anyagu SNMT-ya raggii xabadda shafka u soo dhigay midnaba aan ahayn. Soomaaliland iimaanso, Soomaalilandna u shaqee. SNM wasiir uma tihid, raggii xabadda shafka u soo dhigayna wasiir uma tihid. Waxaad wasiir ku tahay magaca inaga dhexeeya ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Agagdowdayaal, maalinimadkii shalay ahayd wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed waxa uu eedo kala duwan u jeediyey musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro. Haddaba hadda waxaa barbarkayga fadhiya xogeyaha arrimaha gudaha maxamed faarax cabdi. Soo dhowow maxamed faarax, maalintii shalay wad la socotay eedahaas uu jeediyey wasiir kaahin musharaxa jagada madaxweynaha xisbigiina, bal maxaad kaga difaacaysaa amase maxaa ka jira eedahaas? Waad mahadsan tahay ibraahin iyo cba-ba. Runtii waan arkay shalay niman soo fadhiistay meel oo aad moodo xuusho wadkoodii loo soo sheegayo. Runtii aad ba uga naxayo gilti fara badan runtii uu ka muuqday. Eedaha wuxuu wasiir maxamed kaahin ku eedeeyey musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani inaanu dalka usoo dagaalamin. Runtii waxaa nusqaan ahaa oo inagu soo noqnoqotay in badanba Soomaaliland horta dee waxaa SNM waqtigeed wuxuu dhamaaday 1919-kii markii Soomaaliland laga dhawaaqay magaalada Burco bay waxay SNM u guurtay Soomaaliland oo iyadu ay dhashay. Beelaha imika Soomaaliland wada ahina SNM may wada ahayn, dadkii soo dagaalamayna may wada ahayn, kamana dhaxaysa ereyga la yidhaaha SNM beelaha Soomaaliland wadaaga waxaa ka dhaxaysa magac la yidhaaha Soomaaliland. Waxay runtii inaynu ku qanacno oo inagu wada filaato oo ay hooyayaaba inoo noqoto Soomaaliland. Waxaan dareemaynaa inay u arkaan ama wasiirkaas u arko ciddii aan SNM haynin inaynu Soomaaliland macno badan u fadhin. Waxaan halkan si cad uga sheegayaa war dadka Soomaaliland maanta wadalihi SNM kuma qanacsana, kamana wada dhaxayso. In gaara ayaa Soomaaliland lahayn, laakiin waxaa inaga wada dhaxaysa Soomaaliland oo inagu filan oo ina wada deeqday. Waxaan oran lahaa inay iimaansadaan Soomaalilandnimada. Cabdiraxmaan maxamed cabdulaahina wuxuu ka mid yahay Soomaaliland muwaadiniinta Soomaaliland. Wuu damqanayaa, wuu u hadlayaa. Haddii lagu yidhi, haddii lagu doortay oo 5 sannadood lagu doortay oo shacabku ay ku siiyeen waqti, waxaa ahayd inaad ummadda wax u qabato, horumarkeed ka shaqayso, isku soo jiido, bogooda burca isku mariso, wanaagoodaad ka shaqayso, kadibna aad marka dambe wax kaga doonto. Haddii aad ku fashilatay oo shaqayn kari weyday oo 5 sannadood cilladii kaga dhammaadeen oo aad maanta baraarugteen halka taagan tihiin oo aad garowsateen shacabka Soomaaliland codda bay siinaynin, laash laa inaydan dadkii waxba u qabanin, inaad ku rafato shafkan soo buuray iyo xabadan shafka soo dhigtay ceeb iyo sumcad darro ayay Soomaaliland ku tahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay nimanka wasiirada ahaa ee garab fadhiyay. Hadduu wasiir maxamed kahay qiimeyn waayo shacabka Soomaaliland ee midnimada Soomaaliland ay walaalaysay, hadduu qiimeyn waayo oo kolbalar SNM la yidhaah 58-kii soo maray ay xalxanteynayso oo shacabkii ka xushoon waayey, waxaa idin uu ka xushoodo wasiirada hareerihiisa fadhiyey ee anyagu SNMT-ya raggii xabadda shafka u soo dhigay midnaba aan ahayn. Nimankaana waxaan leeyahay Ilaahay ahayd ka dhigo nabar gardarro ku dhacay, waayo kumaydan wada socomaa filayaan oo ereyga isticmaalo anaa xabka xabadda shafka usoo dhigay idinkama aan u xushoonin. Xurmana runtii kumay jirin. Aad iyo aad baan markaa uga nuxun waxaan leeyahay maxamed kaahin, Soomaaliland iimaanso, Soomaaliland u shaqee. SNM wasiir uma tihid, raggii xabadda shafka usoo dhigayna wasiir uma tihid. Waxaad wasiir ku tahay magaca inaga dhexeeya ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad baan uga xunahay cabdiraxmaanna, dalkan leh jeclo badan, shaqo badan, wanaag badan, nabadayn badan, intuba way ka gashay. Waanu kaaga mudan yahay baan maanta leeyahay, maadaama uu fikirkaagi ay weli ku jirto tii SNM. Haddii mas-uuliyiinta xukuumadda sheegtay ay sheegaan in dalkan lasoo halgamay oo SNM-na uu ahaa dee ay ka dhalatay Soomaaliland, maxaad ku jawaabaynaa diidantiin? Tani anigu maba diidanin taase. SNM-tu dee mar bay ahayd waqtigeedii 1919-kii buu ku eegaa. Shacabka Soomaaliland in SNM-ta ahayd iyo in aan ahayn bay isugu jiraan.
سومالیلان و حیسکول است که اسلام تهاج که آن حین. مرکه مرکه ایرج لسوع علی و حنقان سین فقوق ضد الفقوق یکاره. تو سالهان قبل ده برگ یکال بیت کو. دی اسلام مهین. لکن هرکه و حلقو دست چو سومالیلان نیم و مگ عنا کودر حیه. وسیر کنوح و حکویه و سومالیلان میاد وسیر که اسلام ماه. یک یعنی کشل شفک حبت دور دیگه ماه ده. ما تو حرکه یکو متل وسیر که حکویه و سومالیلان نیم ده. و مگ عنا نقاط نه نگه ده حیه. وحلاه قلبي نكسر أو هلا إيمان سود مجا عن سومالانو سومالانو بس هكذا سلمت كأقوم يتس سومالانو ماذا كوناتو أو سيرت كأقوم تجارة احترام ضد كحكم كولانا احترام ضد كوضنا كولانا ضد كوضنا كولانا وأنا احترام والله أغلق يا جرشته صعد عفتو ادي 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 فور كي ادي فايف كي إلى ناينتي كا صعد عفو هاي ماتو ناينتي وان كي بحكة تنبيه إلا حتى وحن سومالان كوبيسات صنيع ما تمرسه قرم قرأت كأنه دافع إنه هرمر يدد سكوميتا يدد وحوضله يدد شعله يقارنه قرم يركب جدنا ما حدد إذا قارك على حيد إذا تقارن ما تعقدت كبير السبب قرم يركب جدنا هدي أريت إذا نحكي صور تبري بان إسلام هانشري يبري بان صوت قلبه دت كان يأو فكر يحكي الله صعنا يا وحن رنت إذا سوت شيء إنه سمال نمده أي إيمان كان نما كان الحكومة يكويناته هدي سأقول جينا إدين وين تحكي صور نغرقنا صهيب تينا يعني وشعليهن أسلم نمدي يتشبهدي مدينة ده سلم توديد بحقون قطانة ده كان سو أسلم تهين سو ملان تدين تكاروجي استعان ده جو بحقك سو درجان هرت أسلم نمدي مركها ده تحسن سو شيء دين يا رنتي مركها سو درجان ده سو ملان نمدي عندي بسكولا صانق